إن حسبي لأني أرى أي طرح جبان وركو يدل كسو أروري غير هبل يرقى صح أي كسو بيري ترى وياك يا كسو بيري بعوين تسبورس كالاندي أنا ورين إلى هذا مهلا أدي أدبوا مهتسين دمان كوبي لواتين ككوهود بيدا إمان تكسوغان قرون كان قرية سما استاديوم oo rusaasada ka tarweeda ugu dhigay koobkii ay ku ciyaarayeen tartankooda aad iyo aad waxaan joognaa maalin khair leh kulanka furitaankiisii iyo raxmadii alle oo uratay roobaan haya hadal badan oran mayno waxaan sheegaynaa aan dhalinyarada reer Soomaaliland guud ahaan u sheegaynaa urur siyaasadeed ahaan ururkan inuu yahay ururkoodii ururkii dhalinyarteenu yahay ururkii u halgamayay isbeddelka dhalinyartaan loo jecel lahay inuu yahay waxaan aragtaan shan iyo saddex iyo soddon sano kabacdi weli inaanu ku ciyaarayno garoomadii xaafadaha dhexdeeda oo ciddii iyo dhagaxii iyo boorkii leh waxaa naga ballana oon idiin sheegaynaa insha allah markaanu nimaadno een xisbinimada ku guulaysano isbeddel mugle inaan ku samayn doono ciyaaraha qaranka ama ciyaaraha degmooyinka iyo xaafadaha dalka ka socda waxaanu samayn doonaa garoomo cusub oo insha allah casri ah oo la jaanqaada kuwa caalamka waxaanu samayn doonaa maxado iyo iskuullo noo qorshaysan oo lagu barto kubadda cagta iyo xirfadaheeda iyo sportska qaybaheeda kala duwan oo boodhina ah oo carruurtiyada yaryar lagu qaban doono oo halkaa ay ka soo bixi doonaan carruur xirfadda ciyaaraha sportska qaybaha kala duwan u leh khibrad iyo waayo aragnimo islamarkaana caalamka ka qayb qaadan kara inay ka mid noqdaan laacibiinta ka ciyaara waa ballan aan arrintaa waxaan kaloo ballan qaadaynaa dhammaan degmooyinka dalka oo dhan inaan koobab kuwan la mid ah iyo xaafadaha dalkaba aanu ka wada furi doonno annagoo ugu talagalay in dhalinyarada la hakaday ee qabyaaladda iyo qoloqolada iyo jeesjeeska loo kala hadhay aanu ku midayno kagana furfurno xadhkaha qabyaaladda ee qabiilka lagu kala hadhay waxaa ka waraysa anagoo wada ogtihiin dhammaantiinba in xisbiyadeennii hore ay talax gabeen warkoodina ku soo ururay reer hebel iyo reeqan sax ayaa igu soo biiray talawadaag iyo ku soo biiray baaweynta sportska leenday ee gobol kasta iyo degmo kasta iyo meel kasta joogta dhalinyarta da'yarta ah ururkan waa ururkiinnii waa ururkii hiilka idinku ahaa in noloshiinu isbeddesho oo heshaan garoomo qeyrkii ku ciyaaraan kuwa la mid a waxaa idin leeyahay kuu guulaystaada koobkaasu qaadan doonaa waana ku hambalyeynaynaa insha allah dadaal baan laydinka rabaa iyo ciyaar wanaag waanan furan doonaa ciyaarta aad iyo aad nooga mahadsanti roobkaa daraaddii degdegana dawa ka raali ahaan doontaa roob baa inahaya oo aynu dadijina arrintaa aad iyo aad nooga mahadsantiin u soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahablas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dega app store iyo play store abka dahablas